golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankooda toddobaadlaha ah ayaa ansixiyay heshiis iskaashi ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiska garsoorka ee ay gaareen Soomaaliya iyo Turkiga oo ka kooban afar qaybood ayaa diiradda saaraya dhinacyada kala ah iskaashi gargaarsi sharciyadeed, dhiibid eedaysanayaal ama dembiilayaal, iyo wareejin shakhsiyaad xukuman oo xabsi ku jira. Shirka uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa warbixinna ku saabsan xaaladda amni ee dalka iyo howlgalladii ugu dambeeyay ee kanan Al-Shabaab looga dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyay heshiiska iskaashiga ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Pakistan. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka dastuurka iyo cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Macallin, isagoo faahfaahin ka bixiyay heshiisadii ay maanta meel mariyeen golaha wasiirada. Waxaan maanta golaha wasiirada, shirka golaha wasiirada maanta lagu ansixiyay heshiisyo is-afgarad, heshiisyo ay kala yeesheen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, wasaaradda cadaaladda Soomaaliya iyo wasaaradda cadaaladda ee dowladda Turkiga. Heshiisyadaas oo dhammaystiran dhammaantood oo ah iskaashi iska kaashanaya xagga garsoorka, oo runtii ah waad ogtihiin dowladda Turkiga iyo dalka Turkiga ahu heshiisyada caalamiga iyo iskaashiga aan la yeelan ahu qeybab kala duwan iyo dhinacyo kala duwan inuu leeyahay. Kana waa kii ugu dambeeyey Soomaaliya la yeelato oo dhinka cadaaladda iyo garsoorka ah. Waxa uu keeni doonaa la iska kaashado cadaaladda, wuxuu keeni doonaa la iska kaashado garsoorka, taasoo macnaheedu uu yahay in dembiilayaal iyo eedaysanayaal iyo dad xukuman laysu dhiibi karo oo laysu gudbin karo. Macnaheedu waxay tahay Soomaaliya waxay ka baxaysaa go-doonka ay ku jirtay, waxayna heshiisyo caalami la seexanaysaa oo garsoorka iyo cadaaladda ah dowladaha aan saaxiib ka nahay oo iga horeysa dowladda Turkigu. Marka golaha wasiirada aad iyo aad aan uga mahad celinaa maanta heshiisyadaas muhiimka aadna u ah oo inoo ansixiyeen ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada xubnahooda dhammaantood.